الحليرة ها وحمد عبد الدافي وحان كها سفير كدولة كينيا أو حسن أرمها سوماليا وقت الشركة دي بيستينكا ودن كان كينيا دولة ها إيقاد يكو شركة وين هنا دولة سوماليا دولة سا شعبك سما دولة سا دولة شركة هرتا قود أهم وها عريي إني درين أجري عالمك daran u jiray wadamada IGAD oo ah marka wadan wadamada IGAD kamid ah oo shacabkiisana ay ku nool yihiin nidaam dowlad la'aan muddo dhowr iyo toban sano si dowladdi hore ay u dhacday isla markaasna marka la dareensan yahay inay shir uu ka dhacay Djibouti sanadkii 2000 shirkaas oo maaratay dowlad lagu soo dhisay dowladdi oo marka waqtigeeda dhamaanayay 2000 iyo 3 ayuu dhamaanayay 2000 yaala la soo dhisay dowladda oo Cabdi Qaasin oo madaxweyne ka noqday iyadoo marka la fahmay inay dowladdi sidii loo rabay u shaqeynin maadaama sida ay dhacday in la helo marka institutions bedela dowladdaasi marka waxaa noqotay arin aad iyo aad u adag ان isbeddel lagu sameeyo wadanka gudhiis oo marka dowladasi loo helo dowlad kale bedesho gudaha wadanka iyadoo dareefooyinka marka dareefooyinka jiray ay ahaayeen security ga u xogbadnaa nabad gelyo darra marka waxa shiray wadamada IGAD oo markaasna Soomaaliya ay kamid ay tahay oo madaxweynaheedu u fadhiya sidii marka loo helo nidaam bedela nidaamkii lagu soo dhisay carta dowlad marka wadanka ku soo celin karta nabadgelyo kala dambeyn iyo demokraasiya ilo jidada xuggeeda wadamada IGAD ay kamid aysan midaas ay ahayd waxay noqotay marka in la doono in walba oo hub haysata waxay Soomaalida af Ingiriiska lagu yiri warlords waxa la yiri nabada waxa marka la iska dhaadhiciyay nabada inay ka go'do ninka qoriga haysta qoriga dhiga in nabad la helay khaladka weyn marka la galayna waxay ahayd in loo arko ragga qoryaha haystay inay rabeen madaxtinimo siyaasa hadd ila ay had wixii way ku heshiyeen dastuur biyo sameeyney dawladdi baa la dhisay baarlamaanka la dhisay marka fulinti yaa laba qaybood baa aan isleeyahay ay disappointment ku sameeyeen maadaama adduunkii aniga fikradeyda ay tahay adduunkii uu Soomaaliya marka uu ka saxday maxaa yeelay arrinta Soomaaliya ka dhacday arrin IGAD u taalla ma ahayn arrin Soomaalida ay xalka gaari karta ma ahayn waa arrin aniga aragtideyda u baahneed Security Council caalamka inuu gurmad dhab ah soo sameeyo sidii ka dhacday Fiji sidii ka dhacday Kosovo sidii ka dhacday meelo badan oo maaratay arrimaha markii institutions uu breakdown uu ku dhaca gurmad caalam baa jira marka tii ma dhicin waqti badan ayna qaadatay cidii madaas arrintaas horseed u noqon lahayd ilaa dowladaha yani Security Council-ka xoogga ku leh waxa ugu horreysa Mareykanka kuwii horseed ka noqon lahaa arrinta diiday inay horseed ka noqdaan maxay lay waxay arkeen inay ku fashilmeen UNISOM marka waxay israadeen tan ha ku fashilmina mistake ayay ahayd oo caalamka Soomaaliya uu ka galay I'm
caruurtii bubkii ugu dambeeyiyo kobro lagu dalbadaya dowladaha midoobiyo kuwa deeqda bixiyo dagaaladii sokeeyiyo darxumadii horeen rabay dibindaabiyadooda kun jeer nooga sii daran kun jeer nooga sii daran kun jeer nooga sii daran